maraya wakaaladda biyaha degmada Ceer Gaabo aad jaamac diiriye iyo madaxa shaqada iyo shaqaalaha ee wakaaladda biyaha degmada Ceer Gaabo maxamed xasan saalax daawo soo qaar kamid warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Ceer Gaabo ayaa ugu horeenba ka hadlay cabasho muddooyinkii ugu dambeeyay ee ka soo yeeriyay shacabka magaalada Ceer Gaabo taasi oo ku aadanayd in qiimo dhimis lagu sameeyo biyaha magaalada Ceer Gaabo waxaana mas'uuliyiintani sababayeen sababta biyaha magaalada Ceer Gaabo u qaalisan yihiin iyagoona sheegay waqtiyada soo socda biyaha magaalada Ceer Gaabo qiimahooda laga dhimi doono sidoo kale waxa mas'uuliyiintani u jawaabeen siyaasi Cali Baashe oo maalintii shalay ahaa eedeymo u soo jeediyay wakaaladda biyaha magaalada Ceer Gaabo iyagu arrimaha iyo arrimo kale ka hadlayna waxa hadalladoodii ka mid ahaa waxaa jira mataqaanaa cabashooyin beriyahan soo ifbaxayay oo ka socda mataqaanaa bulshada cabashooyinka haddii aan kasoo warta meeshii laga shaqeeyaba waa laga cudaa oo cabashadu mataqaanaa waxa keenta mataqaanaa maadaama ay shaqo socoto cabashooyinka markaa waxaan kaga jawaabeynaa dad badan oo mataqaanaa baa jira haddii jeer mataqaanaa cabashooyinka way soo noqnoqdeen waxaa laga hadlayaa biyo qaaliya waxaa laga hadlayaa mataqaanaa nidaamyo noocaasa markaan ka hadlo biyaha qaaligaa Ceer Gaabo way ka fogtahay jamhuuriyadda Soomaaliland waa gobolka geeska ugu sheeya waa gobolka mataqaanaa ugu fog soomaaliduna waxay tiraahdaa dheeri ninku dhow baa laf kala baxa waa loo baahan yahay biyo jaban laakiin maxaa lagu gaarayaa horumar baa lagu gaaraa biyaha jaban marka horumar la helana waa mataqaanaa waa la helayaa waxaa anaga markaa noo qorshaysan sanadkan mataqaanaa wasaaradda horumarinta biyo ceel bay noo dhagax dhigtay ceelkaa mataqaanaa markay noo dhagax dhigtay uu noo hirgalo horumar badan baanu samaynaynaa biyo badan baanu samaynaynaa horumar la xalli markaanu samayno waxaa dhici doonta markaa in la gaaro biyo jaban in la gaaro waa dhici doonta waanu ku tala jiraa markastaba laakiin hadda maxaa jira hadda biyo marxalada ay marayaan isma bixinayaan sababtu tahay waxaan isu bixinayn waxa kala badan outputka iyo inputka ayaa kala badan biyaha waxay ku jiraan way yaryihiin mataqaanaa biyaha ku jira magaalada waxa weeye kun iyo sarf bay ku jiraan kunka ay sarfkaas runtii isma bixiyaan marxaladda ay maanta taagan yihiinna haddii mataqaanaa hoos loo celiyo bulshadu biyihii way waayaysaa runtii oo waxa weeye dakhligaba hoosoo dhacaya taa markaa waxaan leeyahay ceelkaa markana loo qodo tawaangi badanna loo sameeyo sistemka la hagaajiyo oo biyaha la kordhiyo waa la heli karayaa biyo jaban runtii annana waanu raadinaynaa waanu ku talagelaynaa xalay waxaa jirtay niman ka cabanayay mataqaanaa lacag badan baa laygu soo qoray oo biyaha waxa weeye 12 bilood baa lagu leeyahay ninka Cali Baashe shalay ka cabanayay biyaha 12 bilood ayaa lagu yeeshay dadka customarka ee lacagta lagu yeesho waanu tixgelinaa ee waayeelka uu leeyahay magaalada waanu tixgelinaa biilka mar baanu geynay 2 baanu geynay 3 baanu geynay 4 baanu geynay 4 jeerba maraya waa biilkii afraadii loo geeyo kii shanaad baa kusii socda markastaba waxaanu leenahay lacagta soo bixi sidaa darteed markaa lacagtaas waa lacag sharciya waa lacag lagu leeyahay 2,000,000 baa lagu leeyahay runtii waana 12 bilood waa noogu jirtaa wasaaradda waa noogu ballan qaaday markastaba waanu ku jiraa oo haddaan faylalkan ku hayna cabasho aanu leenahay biyo ballaanta aanu la soo dejiyo shalay niman odayaal oo mas-uuliyiina baa ka hadlay biyaha siyaasi Cali Baashe ninka la yiraahdaa baa ka hadlay wuxuu yidhi gurigeyga waxaa layga doonayaa lacag 2,000,000 saacadaydana ma shaqayso taa waxaan u leenahay waxba kama jireen waxaa lagu leeyahay 12 bilood bay wakaaladda biyaha degmada Ceer Gaabo lacagtii ku leedahay 12 bilood bil walba biilka gurigiisa la dhigayay 3 bilood ee u dambeysay bil walba gurigiisa ku noqnoqonayna waxaan lahayn lacagtii biyaha keen maanta iyo berito baan soo bixinayaa ee isugabay maraysay liiska dadka aanu halkan noogu qoran yahay dadka liiska aanu biyaha ka doonaynaa Cali Baashe kow ka yahay inta lagu leeyahay saacadiisu way shaqaysaa sifa sharciya bayna noogu shaqaysaa bil walba biilinkiisa guriga loo dhigaa biilinkiisa bil walba marka guriga la geeyo dadka biyaha lacagta biyaha bixin waaya intaa in ka yar baanu kaga jarnaa waqti intaa ka yar laakiin maadaama uu dadkii mas-uuliyiinta ahaa muxtarifkii magaalada yahay sidaa darteed inuu lacagta kusoo bixiyaabaa gurigiisa shaqaaluhu 15 maalmood ee ugu dambeysay maal walba ugu noqnoqonayay warkana shalay wuxuu ku daray magaalada Ceer Gaabo aad bay u nasiib daran tahay marka waxaan leenahay nasiib darrooyinka jira bay ka mid noqonaysaa dadkii mas-uuliyiinta ahaayee saaxiibulmaalka ahaa marka ay yidhaahdaan lacagtii bixin waayaan cabashona media noo mariyaan nasiib darrooyinka magaalada ku harsatay bay ka mid noqonaysaa waxaan u leenahay mudane lacagta mar labaad iyo mar saddexaad baa lagugu leeyahay 2,000,000 iyo 150,000 oo shilin baa lagugu leeyahay lacagtii iska soo bixi haddii kale sifa sharciya baa lagaaga qaadaya waxaa jirtay dhalinyaro badan oo beryahan media ka dhex socotay oo isku haysatay biyuhu waa qaali dhalinyarada hormuudkii gobolka iyo dhalinyarada aqoonyahaniina bay ahaayeen waanu soo dhoweynaynaa cabashadoodana waanu dhegaysanaynaa laakiin waxay xaq u lahaayeen
إننا صومران أو حي ميديا يسمرنا يعني كهليان حقيقة دباي كسميانو وكالة بيها دقمة عرقابي مادان مالين دويتو حجرتي إن الله يراد محمد صالح ورسميه بي بي سي دكو رمية يبيه كو رمية إننا كاير خطاني فتيميو إننا كعبشري سو حي كوقتنتا محمد صالح ورسميه نو يميو وحي روح دوني يا إن لإيقليو ونس كلابكي بوتكيني هاي إن بيها لإيقليو وحكون إني واحد كسو قراتا codsigan soo bedelo codsi maxamed saalax warsame aan ahayn keeno markii uu islaabka in biyo leegliyaan deganahay soo qoro sida la jigeed markii codsiga la isla mari waayay inankii wuxuu bilaabay olole iyo campaign inuu bulshada ka dhex bilaabo ku khalkhaliyo ilaado biyahay ba qaliya markaa wasaaradda hawlaha guud isuduuga wasaaradda hawlaha guud iyo agaasimayaasha toobalaynka magaalada Ceergaabo oo socda iyo wasiirka hawlaha guud ba waxaan ka codsanayna wardadka guriya danta guuda ku jira ee doonayaan codsiyada magacyadooda ku soo qortaan ee hadhow marka la isku qabsadona cabashada suuqa ka bilaabaya xeer halwa sameeyo guriyaha ama aanu ugu diiwaan gelinno magac ay doonayaan ugu qabano ama magac ay wasaaradda hawlaha guudu qorsheysay oo guriga unis kalaabka leh guriga hawlaha guud baale guriga oo qorsheeyankaasa jawaab degdeg ah naga soo sii barxad maxamud gadi bulsho tv wararka gobolka sanaag